بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهدي وتبع سنته إلى يوم الدين. وها أي نكود حجراء أما بلوغي أي نوت هاي تحانها كان أدي الله إنه قسمه لقى قباران دقيو culumta iyo waxbarashada iyo cilmiyahnimada iyo ilbaxnimada la socota iyo sida yani islaamku uga qayb qaatay ama xadaarada islaamku ay tahay dunida u bedeshay. Waxaanu barnaamij kora kaga hadalay yani waxyaabaha matalan xadaarada macnaheedu ama ilbaxnimo ama civilization afka doonto ku sheego waxa uu noqonayo ah yani in laga guuro meel oo loo guuro duruufo iyo goob iyo aqoon iyo cilmi intii hore dhaama oo ka badan. Waxyaabaha la yaab kale ee matalan marka xadaarad ama ilbaxnimo la fasirayo waxaa ka mid ah Europeanisku inay yidhaahdaan, ragga mufakiriintooda afkaariyahanadooda qaarkood ay yidhaahdaan, ilbaxnimadu waxa ay bilaabantaa marka dagaalku joogsado. طبعا ودب او يعني هنا البحنيمه اما حضاره دي هنا قاد وهي وبانتهي دغناشي انا بتغليو لكن مر ولبا يدو حضاره دي هلك اوو سريسه لمريو اي هدي قيم اي غايه صور اي وحياب لميد هو نفته ابن ادم كدبر او نقضو حكمي ان جيرين علمي اي اقونتي يدو او لغو جيرو او يعني البحنيمه دي اي سوتبا اي هدانا دغال لسكول داد كرا labadii dagaal ee qarnigii inda soo dhaafay ee dunida ka dhacay ee lagu kala tilmaamo dagaalkii koobaad ee dunida iyo dagaalkii labaad ee dunida, labaduba dhulka ay ka bilaabmeen waxa ay ahayd Europe oo markaa hoggaaminaysay ilbaxnimada, cilmiga, sancada, aqoonta iyo waxalba. Marka waad arkaysaa halka in loo baahan yahay ama haddii la doonayo inay yacni udub aroro yeelato ilbaxnimadu inay u baahan tahay wax la yidhaahdo asadoodan iyo qiyam iyo akhlaaq iyo qaayasoor iyo wax lagu kala joogsado. Taa markaynu ka tagno xadaarada ama ilbaxnimada islaamka oo aynu hadda ka hadlayno, dabcan waxay la socotay risaaladii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa marka aynu balmarka hore milicsanaynaa xaaladda adduunyadu waqtigaas قبيل الرسالة المحمدية إن يركهر إنتي محاكرة ضايا يعني آن دين إسلام كسود يقول وحيقة إيه دين تأيه دولة دمد إسلام كو آن بلا من حالة الدويد قود هام بشدا يحيد. وحا جرتي لبق ودود ووين أيه مركز الدوية ده إسلام كهر وحي يركهر إسلام سندها أما قرنية ده dhowrka ay ka horreeyey soo degida risaalada islaamka laba qowdood ayaa tanaaday oo ku loolamayay talada iyo hoggaaminta siyaasadda dunidu halka ay marayso. Waxay kala ahaayeen Byzantium ama imbaradoriyadii Rome ee xagga bariga Eastern Roman Empire iyo Persia ama Faris. Labadaas Al-Furs wa Rum ay yani taariikhyahanada muslimiintu ay ku tilmaamaan. Marka boqortooyo weynta ama imbaratoriyadda Rum ee bariga ama Byzantium oo magaalada la dhahdo Constantinople Al-Qustantiniya maanta la dhahdo Istanbul ama Islambul labadaba waa la dhahdaaye ay xarunta u ahayd, ayaa waxaa jirtay nin la odhan jiray Constantine the Great in uu qaatay diinta masiixiga ah, dabeetana sidaas boqortooyada ay u noqotay boqortooyo kristaana. Waqtigiisi marka laga yimaado waxyaabaha sumadda ama astaanta uu ahaa waxaa ka mid ahaa mar walba loolan siyaasadeed iyo
boqortooyada marka boqorkii hore uu dhinto ama yani tamar gabo sida loo bedelayo oo adkayd mar walba yani shirqool iyo iskhaarajin iyo marmar dagaalo dee gudahooda ah ilaa uu soo baxayo nin markaa la yidhaahdo isagaynu ma garanaysa dabagelina waayo waxay kaga duwanayd ee imaraatoriyadda ama boqortooyada ruum ta faris ee persiya ma lahayn qoys boqortooyo oo isagu u taagan oo laga xulanayo qofkii boqortooyada hogaamin lahaa marka boqorkii hore uu siibto ama tago ama yacni dhaxalka uu kaga tegay uu leeyahay hebel baan u magacaabay in uu noqdo imbaraatoorka ama boqortooyada ninka hogaaminaya sidaa daraaddeed ayaa mar walba dhibaato ay ka taagnayd waxaana isla markaa ku lamaanay taas xidhiirka u dhexeeya dadweynaha boqortooyadaasi ay xukumayso waa labada boqortooyaba xukumayaan iyo boqortooyada iyo inta xukunka haysata oo yacni ood u kala rognayd xaliyaale wax yacni xidhiira oo cashuurta bixiya mooyaane iyo marka dagaal dhaco yacni keena ciidan dagaalama oo marmar badan yacni qasab lagu soo qorayo iyo qafaal waxaa jirtay markaa yacni in gudaheeda boqortooyadaas ruum xagga diinta ku dheeda aada isugu khilaafsanaa oo aada iyo aada loogu kala tagsanaa waxa laysku khilaafayna aanu ahayn wax sidaa usii weynba oo yacni dabiicat asayid almasiix nebi ciise calayhi salaam uu manaantiisa iyo jiritaankiisa iyo dabiici ahaan waxa uu yahay oo dee ay ku lumeen oo ay leeyihiin ma wuxuu leeyahay dabiicad ilaahnimo ah ma wuxuu leeyahay mid basharnimo ah oo bini aadannimo ah ma labaduba waa isugu jiraan goormuu yacni dabeecadda basharnimada iyo ibni aadannimada ku sugan yahay goormuuta ilaahnimada leeyahay wax inkaasoo aan sakaara ka biirsan ayaa dagaalo ka dhacayeen laysku dilayey laysugu mararay taas marka aynu ka tagno oo u tagno boqortooyadii faris oo dhinaca bariga dhul badan haysatay iyadana qudhoodu waxay ahayd boqortooyo yacni xadaarad leh dhismayaal aada u qurux badan oo la ashqaraaro leh wadooyin leh haddii alla kuu ro yahay nidaamka xukunka oo maaragtay sida laysaga dhexlayo waxaasoo dhambe ay taxan yihiin oo qoys boqortooyo uu jiro bani saasaan ama reer saasaan baa loo jiray reerkaas the sasanid empire marka waxaa kale oo jirtay in labada qudood dagaalo fara badan oo taxana ah oo marba qolo laga adkaanayo la eryanayay oo intii risaalada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ay yani soo degtayba ay jirtay mar yacni boqortooyada faris oo ahayd boqortooyo wasani ah oo aan kitaab alla soo rogay dhabarka ku aanama asalkeedu ahayn ay ka adkaatay boqortooyadii ruum oo markaas iyagu lahaa yacni ahlulkitaab ayaanu nahay ama qalooc kasta ha ku dhacee diintoodu ay lahayd asal waxyi ah oo rabbi ka yimi marka yacni muslimiintu waa ka murugoodeen in dad yacni ahlulkitaaba ama ilaahay rumaysan caqiidadooda leexasho iyo inxiraaf kasta ha ku jira in laga adkaado oo qolo wasaniyiin ah ama aan ilaahayba aqoon oo si kale ku soconaysa ay ka adkaato markii dambe yacni waata qur-aanku sheegayo ilaahay ku xusay in yacni gulibat ruum wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun gulibat ruumu fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun wa yowma idin yafrax lmuminuuna binasrillah mucjizaad fara badan ba halkaa ku jiray oo yacni markaa ay soo rogaal celiyeen ruum oo heraql ama heraklias ninka loohan jiray uu u kacay oo ay ka cadgoosteen iyo baa isku beegmay
markaa dambe ee muslimiintuna ay ka adkaadeen yani kufaarta oo badr gadwadii badr yani guusha weyn nasriga weyn ilaahay u soo hooyey ayaa yani isku beegmay laba farxadood labada boqortooyi markaas yani waxa guud ahaanba yani ay fakhri iska taageen waqtiga yani risaalada nabi maxamed alayhi salaam soo degtay xaggii yani xidhiidhka dadka iyo xukaamta xukumay u dhexeeya xaggii yani akhlaaqiyaadka cilmi doonka laftiisii waa la daalay waa joogsaday xitaa lugooyinkii markaas adduunyada caalamiga ahaa ee yani saddexda lugo ee ugu muhiimsanaa dunida markaas oo ahaa laatiinka oo yurub laga hadlayay griiga oo boqortooyadaas room u ahaa yani luqada rasmiga ah iyo luqada faarisiga ee bahlaawiga loo jeeda ama bahlaavi oo luqa yani caan ayana ahayd intuba markaa yani waxaa ku yimi yani tamar guur iyo fagan ay muuqatay in midina aanay qaadi karin ama xambaari karin waxyiga ilaahay uu soo dejinayo iyo isbedelada ay adduunyadu markaa u oomanayd labada boqortooyaba waxaa markaa aafeeyey arrin mar walba dowladaha aafo ku noqota oo ah marka xorriyadda iyo madax bannaanida iyo qofka sukaha ah ee keliyda ah iyo mujtamacu guud ahaanba xorriyaddu ay ku yaraato mar haddii xorriyaddu yaraatana runtii baan la sheegayn meel runtu yacni gabaabsi ku noqotayna waxa runta bedelaya waa la garanayaa waa been iyo qofku waxaanu ahayn iska dhigo iyo munaafiqnimo marka sidaas ayay ahaayeen quwad saddexaad ayaa jirto xagga afrika ah oo madax bannaanayd abaabul military lahayd oo ahayd alxabasha intaas yani ayaa jiray xabashadu xitaa de yani watay nufuud ama raadayn weyn ku yaalatay beri carab oo xagga yeman ay muddo haysteen isku dayeen xitaa de yani abraha inuu kusoo duulo kacbada oo wixii ka gaadhay la ogaa adduunyada markaa yani marka intaa bartamaha ah ee hoggaanku uu ka soconayay laga tago beri carab ama carabtu waxaad moodaysay markaas in ay dabadaba ka ahaayeen waxaa la kala macaashayo iyo adduunyadu si ay siyaasadeedu u socoto qaybo ka mid ah ayaa yacni hoos yimi raadaynta iyo awoodda ee quwado kale oo yeman ahayd laakiin inta kale waxaa deganaa qabaa'il carab ah oo qolana aanay qolo wax u ogolayn qolo waliba ay iskeed u madax bannaan tahay qolo waliba dagaal iyo gallimaad iyo aargoosi marmar dhexdooda ah iyo yacni ma garanaysaa qabaailka kale ay ku duulayaan beri carab laakiin waxa ay noqotay meel yacni ka madax bannaan inta badan yeman markaa laga reebo quwadaha dunida ee doonaya inay raad ku yeeshaan waa la isku dayey in lasoo galo waase suuroba weyday yacni masar buu ka kaxeeyey boqor reer ruum ahaa inuu beri carab iyo khayraadkeeda iyo yacni tijaaradda ka yacni wadada ay ahayd uu qabsado laakiin yeman ayuu dhaafi kari waayo sida hore markaa aan u sheegnay carabtu inkastoo ay u badnaayeen waqtigaas dad raacato iyo reer guura ah ma wada ahayn sidaas meelay aan badnayn magaalooyin ayaa jiray oo ay ka mid ahaayeen maka iyo madiina oo beriga yatrib loodhan jiray iyo daa'if oo markaas lahaa dad ama population degan oo ku sugan oo aan ka guurin
يمن يدو سيدا أيونو بركي هوري باشاك ني بري عرب حكير الدواني روبابك أيا كوبادنا إلا إمن كان بركا لو إيغو بري عرب انتيا دكالة ويكر روبادان تي وحمرك هالكا كسوا بحدي البحنمو مارينتا يهبك الله تشيل يلوغا كفا إيديسيغا بيها بيحرين كمعروف كعان كأسد مأرب لرضما بيحرين كمأرب أي الله هلك على جت هاجي دبتنا بقرتو يوين أنا هاوي كم بده هاين سبع معا أي حمير أي أنتوا بالك كهنا قاضي مركي لكن بيحرين كمأرب لضيعي ودريال كيسي يضيع تركيسي بيله كتمي ودمي هل كان مركز زراعة دي يب نظام كي بره لقو فردي ونقضي مد يعني بيله استاقي ولقى قوري قبائل كالكا كقوري مركز توسو حي اتقان دولكي يعني مسندة ها عراق ايو سوريا اما شام لبا بقرتويو او عرباد او هالكاس خوسي مادة لبا دي قودة دو اوينة او روم ايا فارسها ايا كستما اسمي قولو حولون تري بانو اللخم اما اللخميون او يعني عراق مقالة الحيرة اللي راه دو تاريخ الاسلام ان بدن يعني كسو نغن قطة وقتك فتوحات كي مقع يدو ونمان ورشري بنو المندرة مع المناذرة وأن عمان ابن المندرة كي لورشري هو عن سنة أما كبير أحد هو عن سنة حقا كلنا شام أما سوريا إيو إنتا لا مقارنة يتصرف كا بقرطوية لورشري الغسانيون أما بنو غسان أيا كان قاضي وبقرطي أقود بيو هنيك لورشري جبل ابن الأيهم وزمن كي عمر الخطاب رضي الله عنه أنتم مسلمي سو حجيده بثنا يعني نين ترميجا عرفتها اي سف دافيون يعني نبرو جيستي سيد عمر نيدو والله جا غوينيا دبدنا ودي مارو بقربا ليغا غويا والله جا غوينيا دبدنا انتو بحثي الدين تن الى سميسا يعني ددكي مساكين تها هيسن ماي تيدي با كون قريا سيدي وبحثدايو الى قسطنطينيه يهلكي واحد بقورتيد الروم عاصمه تكي لبداس مركا لغي ما دو قبائل كي كالي انصارت الأوس والخزر ينو حيان داتك كيمي كسو هيامي جيدiga هيان كا كيمي يمن مركي و بربري سد مأرب وح مركا هادا باترتا انكستا او قرف وريق عربتو ايو بدنايا هادانا دول الرموت وفائدة لها أي يكون نالون يانو إلهاي وحي أهيد ميدي إن أي كمدح بنارة دا انتو دا بدانيستا إن هرب وشاقني إن قوداش الشي أي دولكو دا أقوطة ليا وحانا تا يعني إلالينا يي وقوسها ليي هالكا يعني قوبت استراتيجيقا بر عرب أي أهيد مركاس ولينا تاي إيو يعني deegaanka iyo bii'ada iyo dabiicadda dhulka oo aan u sahleyn dadkii u dhashay ama u bartay ee ku dhashay dhulka raaxada iyo biyaha joogtada leh iyo magaalooyinka iyo yaani nicmooyinka caynkaas sareedada ma garanaysa maguuraanka ah dadkii u bartay aanay halkaan ku noolan kareen waxa markaa ay u keentay halka ay ku yaaliin استراتيجيه ان اي كعياران دور وين تجارتي او كلا سونيسي بري يي غلبد او دولكا هنديغا الى شينها الى هلكا اندونيسيا يي مكا ان ماليزيا يو وخي لغا كيني ان لا كانو بري عرب او هلكا دبتنا اور لغا غودبيو او لغييو شام هي سوريا يروحس رحلة الشتاء والصيف وأي آد مركز وقف إيدين مكينة أي مركز نقطة مجاله يعني التجارة ده الدنيا ده هل كسكو حريص حدود كسكو حريصة
xurriyadda iyo mowqica ama yani halka ay yihiin istaraatiijiga waxa u dheeraa luqada carabiga oo ahayd raasamaalka ugu muhiimsan ee ay u arkayeen carabi inay haystaan lugo marka la barbardhigo lugooyinka hore aynu soo qaadnay ee faris lagaga hadlayey ama ruum laga hadlayey ama yurub laga hadlayey laatiinka iyo greega iyo farisiga bahlawiga intaba lugo markaas ka xoogroon oo adarkaysu in tiintiinteedii iyo quwaddeedii ay joogto ilaahayna ugu talagalay in ay qaado oo xambaari karto qur-aanka iyo waxyiga luqadaasi waxaa caan ay ku ahayd yani suugaan gabay ama shicir ah oo aada iyo aada ay ugu yani faanaan yani carabtu oo lagu tartamo oo waqtiga yani ay jireen matalan gabayo la odhan jiray almucallaqaat oo yani ay kusoo ururtay murtida iyo tayada gabay ee carab ay markaa lahayd oo inta la qoray laga laalaadiyey ama laga soo la suray kacbada sidaana mucallaqaat lagu bixiyey arrimaha aynu soo sheegno luqada yani ay kaga horreeyo dadka oo dhan mowqica yani istaraatiijiga ah ee beri carab yani ay markaa yani ahayd iyo sida intooda badani ay uga nabad galeen in cid kale u taliso lukood ugu taliso ayaa noqotay yani qofka carabka ah caadiga ah in uu yeesho ama uu golo dareen in uu dadka oo dhan ka koreeyo marka waxa kale oo ay bartay qofka yani caadiga ah ee carabiga ah ama carabka ah in maadaama dhulka uu ku nool yahay khayraad fara badan iyo sareedo joogto ah aanu lahayn in yani baahidoodu ay yaraato oo aanay yani nolol yani fasahaad iyo raaxaysi lagu talaxtaga aanay yeelan inkastoo ay jirtay caado inay u lahaayeen yani khamriga cabidiisa iyo ku gabidiisa iyo ku naaloodkiisa haddana inta badan waxaasoo dhanba waxay ahaayeen wax yani u suurageliya qofka carabiga ahi ama carabka ahi in uu noqdo qof yani naftiisa ku kalsoon qof baahidiisu ay yar tahay qof u adkaysan karaya waxyaaba ummadaha kale aan u adkaysan karin waxa kale oo yani maqada madhirgaanimadaas iyo gabaabsigaas xagga nolosha ah ee sumadda u ahaa yani dhulka carabtu uu ku beeray si dee mujtamici u nabadgalo in ay yeeshaan sifooyin iyo qiyam aada loogu liibaanay oo ahaa matalan yacni in laysu hiiliyo qofka dulman in aan lagu eegina loo hiiliyo marti soorka martida in aada loo hagaajiyo iyo qofkii markaa aan meel adag ka dhalan ama qabiilo adag dhabarka ku hayn in waxaa la dhahdo jiwaar magangelin annagaa ilaalin inuu maxamiyad noo noqonaya ay markaas timaado waxaasoo dhan ayaa u sahlay in iyaga uu dhulkoodu qarfan yahay haddana yacni mowqica ama hal goobta istaraatiijiga dhulkooda alla ka dhigay tijaaradii caalamka isku xidhaysa in xitaa yacni ay quwadaha waaweyni u baahdaan in ay marmar jiwaar ama magangelyo ama ilaalin iyo maxmiyadnimo ay weydiistaan waxaa jirtay dagaal ka dhacay maka xarbulfijaar baa loo jiray quraysh iyo hawaasin ayaa isku leeyay 200 oo la yidhaahdo wuxuuna ka dhashay kaafilad ama safar cadar iyo dhar siday oo boqorkii faris kisra la odhan jiray uu leeyahay oo u baahday inuu dhex maro carab in nin uu yidhi anigaa u noqonaya abbaan oo magan gelinaya nin kale oo qabiilada kalena yidhi maano nool baa aada cid magan geli kartaa halkaa la isku laayay siniin bay markaa sannaday soconaysay
sidaa iyagoo marka ah bari carab iyo dadka ku nooli oo yacni waxyaaba badan oo laga yacni la dhibsan karo oo dhibaato ahna ay ku jirto dhaqankooda waxyaabaha wanaagsan ee aynu soo sheegnay oo xorriyadda iyo ku naaloodkooda iyo ku yacni mintidkeedu uu ka mid yahay ay leeyihiin ayaa risaaladii nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam timi. Taasaa markaa taqayr weyn yacni samaysay dadkii iyo fikirkoodii iyo wixii oo dhan bedeshay. Taasaa yacni ilaahay ka dhigay in ay markaa noqoto halka yacni iftiinka dunida xagga hidaayadda diiniga ah iyo waxqabsiga aqoonta cilmiga diniga labadaba in yacni ay noqoto sifihii nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaah ku sifeeyey siraajan muniiran mid dunida oo dhan iftiimisa. Markaa tafaasiisheeda ayaynu marka geli doonaa barnaamijyada dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.